السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانت إن شاء الله وحن بلابي دونا ورقيه كل دونا يسافر ردي كل دونا الرسول صلى الله عليه وسلم وكل دري بقر ردي كل دونا وقت كاتري هذا طبعا واحد وقتها لما هذا بقى ورقان أنا مركز شيء دونا لما أنت الرسول صلى الله عليه وسلم هل من موسى وهذا درين لكن وقت حديبية يشيس حديبية وحي كدن بيه أيا مركا رسولك أو بلابي إنو مركا وراقة كل دون يسفر كل دون إنو مركا تدعو بقرادة يددك مليو كل حكومة إنو مركا أدرو ولما دا تاريخ دا ولما دا سيرد إنو مركا وحي دوان قليان إلا شان إلا باتن وراقة أو كل دون أو رسول صلى الله عليه وسلم ومركا أدري ورقدي كوبانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحو أدري بقر نجاش أي أدري ورقدنا مركا سيدنا أي أقريد كسعوطة محمد ابن عبد الله كسعوطة بقر نجاش كدب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورقدنا وحو كقر مركا أو كعديي أرنت إسلام كأمسين يا نبي عيسى وحو نيري وحن أمسين هاي عيسى إنو أها رسول إلهي أهانا روح دي إلهي وحاولنا سيدوك ليري إسلام واد بدبادة دون تاي ورقدنا الرسول صلى الله عليه وسلم ومركا أكسا أفميري أو مركا أكسو قبل قبيي أهيدان كتري مركا سورة آل عمران أهيدان سؤرنا يا تدكي أهل كتابك أهيو أنو أسهقوني مانو وحا إنو كسي مانا حي لبدين وحا إنو كسي مانا حي أو أه إنينان قابدين ألمو يعطك لإنينان قابدين إلهينا أين وحبل أشريكي يلين كمان ورقده أو رسول صلى الله عليه وسلم أترنا ورقد مركا أو جوش بنيد طبعا ورقدا أي أي صوته وحين أجين مركا نجاش إنه سوى إسلام ماذا أو رأك أقبله بها إنك استوى طبعا ليس يرويتي أو لي هذا نجاش جرم أي إسلام ماذا أقبله وحيس طبعا أم وقتها إن وقتي هاري أوري تونس أنا كهر مركا أو تعفر ودعبه أو كتبي إنه وقتها إسلام ماذا أقبله صدق له وحين قنكر تأو معقولة وقتها وحي كدم بي إنه أقبله صوته حتى أوري تونس أنا أي كسر وريكتي وحين قنكر تأو صوته هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورقد أو سيدا درتيد مركا وحي أم وقتا إن نجاشي مركا بقر نجاشي مركي هوري إسلام مدى أم مركا أو جعلاضي ونو حقاونا أو يرفرفرا لكن أوسن سيب بوحدة أوسن مسلم أو وضن نقنن مركا تنبقى ورقض الله ديري إن تاسك بعدي إنو مركا ستوص أو بوحدة أو إسلام مدى أو وضا قاطي سيدو كلا هدان أفرسان مركا ورقدن نجاش هدا أو رسولك أو قريو حاك دنبه هنجباد مرسان رسولك موسان كراقنن أو رسولك موسان أو قرن هدياد إسلام مدى أد أقبل ويدو أو ديدو وحا سيدو كلا أد قادي دونتا دنبه قودة لمان إنتا أد بقرك أو تايد حكونتنا دنبه قودة أد قادي دونتا سيدا طبعا أينو كوارك دونو وراقا دنبه بقرد الرومي فارس لو كلا ديري دونو هنجباد داس إساقا لوغ مو قرن نجاشي taas marka ka dhigan in xataa rasuul saxal salaam uu dareensanaa in najaashi marka uu islaamnimada uu u dhaw yahay kalmadahaasna marka saas tartiib buusan ugu qorin hadaba atarabi marka waxa uu soo warnayaa isagu in warqadaasi marka najaashi soo ay soo gaadhay in najaashi marka uu soo diray wiilkiisa inuu soo diray wiilkiisa uu oran jiray arha ibn asxam la oran jiray طبعا نجاشنا وانا نستيسا نجاش ما يقول السحلة أصحما يا الأورنجري ويلكيسي مركا أو أرى ابن أصحما الأورنجري أي مركا صادري أي ولي بالله صعودان لحدا وفتي أوكالي أي الله صعودان مدينة مركا وي مادين مدينة مركا مدينة مادين حديدة أي رسوك صلى الله عليه وسلم حديدة هال لودين سيدوكالي وحا كجرت مركا نجاشي أو مركا إساقنا ورقد صوقري أو مركا كل واقعي إسلام نمديسا أو شيغي مركا أنو إسلامي سيدوكالي ورقد ونجاش صادري وحا كقريد هدي aad rasuulkii ilaahayow aad doonayso inaan madiina imaado halka intaan ka imaado arday xabash inaan ka imaadan madiina kugu imanaya uu ku leeyahay laakiin sidoo kale atarbi ayaa markaa haddana waxa uu leeyahay waftiga iyo waka waxyaabahaas la soo diray madiina maysan soo gaarin sababtoo ah markay badda soo mariyeen labadii markaba la socdeenba labadiiba markaa way quuseen laakiin islaanimada najaashi markaa tabcan waa la wada yaqaanay qaana way ahayd waqtigan inta lagu jiro laba sano iyo badhka bacdi markaa la gaaro sanadka 9aad ee hijriga markaa la gaarina markaa uu najaashi u dhinto rasuulka sallam ayaa markaa isla subaxa uu najaashi u dhintay ayuu rasuulka sallam wuxuu ku dhawaaqaa in sanaa in janaasa markaa maqan in lagu tukanayo markaasna uu u sheegay tabcan saxaabada najaashada lagu tukanaya najaashada lagu tukanaya in najaashi ahayd waxaana saxaabada ku yiri walaalkiin ayaa ardul xabash ku dhintay aynu janaasada ku tukano rasuulku sallallahu alayhi wasallam intii uu noolaa janaasada kaliya ee maqan ee gaaybka ah ee uu ku tukaday waxa ay markaa najaashadii ayaa ahayd
sidoo kale warqadii labaad ee tabcan ahna warqadda ugu qaansan ee Rasuulka Sallam uu dirayna waxay ahayd warqadii marka loo diray ee boqor Hiriqle loo diray Hiriqlihii marka Ruum ama reer Ruumka marka boqorka uu ahaa warqadaasina tabcan warqadda ugu qaansan sababtoo ah warqadaas macluumaadkeeda oo dhammaystirani waxa uu ku sugan yahay marka Saxiixul Bukhaari iyo Muslimka ayuu marka ku sugan yahay haddaba waqtiga Rasuulka Sallallahu Calayhi Wasallam gaar ahaan waqtiga uu Rasuulku noolaa ee Siisarkii markaa Ruum haystay waxaa magaciisa la oran jiray Heraclius ama Hiriqle ayaa markaa la oran jiray wuxuuna waqtiga Hiriqlahani wuxuu waqtiga uu Ruum u ka talinayay intii u dhaxaysay 610-kii ilaa 614-kii ninkan Hiriqle ah ee waqtiga haddaba ahaan jiray boqorkii Ruum dabcan labada taariikhyahanba waa taariikhyahanada muslimiinta iyo taariikhyahanada aan muslimiinta ahayni labadooduba ninkan marka waxay u arkayeen inuu nin wanaagsan u ahaa waxa uuna ahaa waqtigiisii marka boqor marka boqortooyadii Ruumka guulo waaweyn marka u soo hooyay gaar ahaan marka boqortooyadii kale ay ka soo horjeeday Sasaniyadka ama Faarisiyiinta kii jabiyay ayuu marka ahaa tabcan guulaha ay marka gaari doonaana Roomaanku marka guulaha ay gaari doonaana Qur'aanka suratu Ruum marka waa arinta ay marka ay sii sheegayso marka ay sii saadalinayso inay guulahaasi marka dhici doonaane haddaba marka hore qaabkii markii hore Roomaanka marka loo jabiyay waxay ahayd boqorkii marka Beershiyaanka oo waqtiga joogay oo la oran jiray Khosro marka la oran jiray ayaa marka wuxuu weerar ku soo qaaday Roomaankii marka weerar ku soo qaaday weerarkaas oo marka tabcan uuna ku jabitaankaana wuxuu marka ay jabsanaayeen Roomaanku muddo 15 ilaa 20 sano u dhow waqtigaana marka boqorkii Khosro ee Beershiyaanku wuxuu ku qabsaday Ciraaq sidii u dhantahay ayuu marka ku qabsaday Siriyana wuu ku qabsaday iyo sidoo kale Dimashq iyo Jerusalem ama Qudus intaas oo dhan marka boqorkii Beershiyaanka ee Khosro ayaa marka Roomaanka waqtiga ka qabsaday waqtigan hadaba maadaama ay boqortooyadii Beershiyaanku marka ay meelo fara badan qabsatay xataa Dimashq ay qabsatay ilaa Dimashq iyo dhulkii ka ag dhowaa oo dhan iyo xataa qaybo kale oo sii fog oo marka oo Egypti iyo Masar meelahaas ku dhow oo dhulka qaar ka mid ah dhulka Egypti ama Masar qaar ka midana ay waqtiga marka Beershiyaanka ay qabsadeen waqtiga marka waxay u muuqatay in boqortooyada Roomaanku ay lugaheeda ugu dambeysay ay ku sii taagan tahay waxa la islahaa hadda malaha Beershiyaan Roomaankii way u dhammaatay tii taariikhda way ka baxayaan dib looma arkayo ayaa marka la islahaa haddaba iyadoo xaaladda lagu sugan yahay oo la isleeyahay boqortooyada Roomaanku dib uma soo noqonayso Beershiyaanka unba cagta marnaysa iyagoo marka la isleeyahay oo xaaladda lagu sugan yahay ayuma waqtigaas isagoo sidaas lagu sugan yahay Ilaahay waxa uu soo dejiyey marka suurta Ruum ayuu soo dejiyey suurta Ruum oo marka sheegaysa in dhowr sano ka bacdi Roomaanka la isleeyahay way sii baaba'ayaan inay guuleysan doonaan oo Beershiyaanka ay ka guuleysan doonaan haddaba waqtigaas guusha ay marka Roomaanku gaareen boqorkii waqtiga haystay ee sababta uu Ilaahay uu sababta marka uga dhigay wuxuu ahaa marka Hiriqlahan ayuu marka ahaa boqor Hiriqle ayaa marka ciidamadiisa dib u soo ururiyay dib u soo abaabulay kadib si fiican markay isu soo diyaariyeen ayaa marka dagaalba ku soo laba qaadeen dagaalkaasi marka dib ugu soo xoreysanayaan dhammaan dhulalkii iyo magaalooyinkii iyo wada iyo meelihii waaweynaa ee laga qabsaday taariikhdu markay maraysay 610-kiina waqtigaas ayay dhammaan dhulkoodiina soo wada qashteen weliba boqor Hiriqle marka guusha uu gaaray sidii u weyneyd waxay ku dhawaadeen xataa magaalada madaxdii Faarisiyiinta ay marka ku dhawaadeen magaaladii Tasifon ama Madain la oran jiray ay marka ku dhawaadeen waqtiga uu boqor Hiriqle marka uu guuleysanayo ee marka uu ku dhawaanayo caasimadii marka Faarisiyiinta ee Tasifon ama Madain markuu ku dhawaanayay waqtigana waxaan maadaama nidi 610-kii miilaadiga ay taariikhdu ahayd waqtigana waxay marka isla waqtiga uu dagaalkii Badar uu dhacayay ayaa ahayd isla waqtiga hadaba Khosro marka wuxuu ku khasbanaaday inuu marka qararo isagoo noloshiisa marka uu qararaya dhowr sano ka bacdina uu dhintay oo boqorkii marka Faarisiyiintu saas ku dhintay wiilkiisii ayaa marka boqortooyadii la wareegay waqtiga uu wiilkiisu boqortooyada la wareegayna waxay ahayd 7-kii Febraayo 610-kii taasoo ku beegnayd sanadkii 7-aad ee Hijriga isla sanadkan iyo waqtigan aynu hadda marayno waqtigaas ayaa marka boqortooyadii Faarisiyiinta waxaa hadda madax u ah Khosro madax uma ah laakiin wiilkiisii ayaa hadda madax u ah waxaas oo dhan marka iyo dagaaladaas iyo waxyaabahaas oo dhan waxay wada dhacayaan hadaba waa isla waqtiga uu Nabi Muxammad SAW uu noolaa ayay ahayd
هذا هريقلها هذا ورقته هذا لا دريه بل إسق شخصي ديس يلفتيس عدين وكورنا أنا إسق نمركا وبقر هريقلها هني إسق وحو أهانجري بقر وكلية ما هين سدوك عليه وحو أها عالم تنت كريستن كان سفي عن ويقانا أيو أها طبعا أرنتنا مركا وحسيحو جنية تاريخيا نكالي أمركا كريستنا أي مركا وحسو وريان عدوين فربضن وأرنتنا هدا أينو شاكني كبايا waxayna soo wariyeen oo ila ahaan arintii ugu weyneed iyo dhacdadii ugu weyneed ee boqor Hiraqle uu sameeyay waqtigiisi waxay ahayd waxa uu doonay inuu mideeyo oo uu halmid uu ka dhigo laba firqo oo waqtiga jirjirtay oo kristanku u lahaa macnaha laba firqo oo kala duwan oo waqtiga kristanku u lahaan jiray labada firqo oo la kala oran jiray monophysites iyo theophysites waqtigan tabaan waxa ay ahayd 1500 sano ka hore hadaba wuxuu doonay markaa inuu labada firqo uu mideeyo oo markaa oo hal firqo oo kristan markaa uu iska dhigo ayuu markaa doonay si uu markaa arinta u sameeyana maadaama tabaan boqorkii yahay wuxuu doonay markaa bal labada firqo intuu isku daro inuu markaa uu ka soo dhaxsaaro firqo kale oo saddexaad oo labadooduba markaa waxyaabaha ay markaa ka wada siman yihiin oo kale oo labadoodu markaa isu keenaysa inuu markaa uu ka soo dhaxsaaro macnaha laba firqana intuu meesha ka saaro labadooduna isku daro hal firqo ama hal markaa ee kristaan uu iskaga dhigo ayuu markaa doonay labadoodina wuxuu ku yiri markaa labadiinaba waxyaabaha qaar iyo mabda'yada qaar ka tanaasulay buu yiri si aanu markaa u midowno marka saas loo eegana dabcan isagu xataa diinta kristaanimada khibrad sidaa u sii fara badan oo daaqadnimo la oran karayo muusan lahayn sababtoo ah dabcan shay mabda' ah oo diintaada ku sugan inaad ka tanaasusho si aad markaa aad qolo kale u farxad geliso dabcan ma banaane hadaba diinta cusub ee doonaya markaa Hiraqle inuu labada firqo uu ka dhex sameeyo tabcan labadoodiiba waa labadii firqe way ku qancibaayeen markaa way ka diideen waqtigana tabcan labada firqo ee uu doonayay markaa Hiraqle inuu mideeyo arinta ugu weyn ee markaa la isku haystay ee labadoodu markaa ay markaa muranka badani uu ka dhaxeeyay waxay ahayd Ciise ay ahayd oo waxay lahaayeen Ciise Jesus Christ ma ilaah ba misawa qof bani aadama arintaas markaa arinta ugu weyn ee isku haysteen arintaas markaa ahayd tabcan su'aasha ah Ciise ma ilaah ba mise waa bani aadam su'aashaasna waqtiyadii markaa ay bilaabatay ee kristanka laftoodu xataa ay ka shakiyeen ay iyagu isku qabsadeen iyagu markaa ay ku wada doodeen aadka markaa la isugu qabsan jiray waxay soo bilaabatay markaa taariikhdu markay 400 ilaa 500 intii u dhaxaysay halka qarni ayaa aad iyo aad markaa la isugu haystay sidaa darteed Hiraqle markaa isagu waxa uu doonayay inuu bal khilaafka intaas oo dhan isoo daba jeedinayay inuu xaliyo oo markaa uu ku dhaho labadiinaba meel dhexe isagu kaalay inuu ku dhaho ayuu markaa doonayay oo diin cusub oo noocaas oo kristaanimo ah inuu markaa uu sidaa ku sameeyo ayuu rabay laakiin dabcan arintaas muusan ku guuleysanin hadaba warqadan oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo hadaba oo Hiraqle u dirayo tabcan waa warqad aanu macluumaad aad u fara badan aynu ka hayno hadaba bal hadii warqada hadaba aynu u galo rasuulka sallallahu alayhi wasallam saxaabiga loo oran jiray Tixya al-Kalbi ayaa wuxuu u diray Basra ayuu u diray magaalada Basra hadduu fiirso Basra maaha tabcan Basra iyadu sanado soo socda la sameyn doonaa laakiin magaalada hore ee qadiimka ah Basra ayaa la oran jiray magaalada Basra hadaba oo tabcan ahaan jirtayna magaalo xir qurshadka inta ugu badani ay ka ganacsadaan ahaan jirtay ayaa rasuulku saxaabiga Tixya al-Kalbi ayuu warqad u dhiibay wuxuuna ku yiri ninka xaakimka ka ah ee Basra xukuma warqadda u gee isaguna warqadda inta uu sii qaado boqorka markaa boqorka Rome isaguna ha u sii geeyee waqtigan hadaba waxaa isku soo beegmay waqtigan rasuulkii oo warqad markaa ninka xaakimka ka ah Basra warqadda u soo dhiibay iyo Hiraqle laftiisa oo waqtigan markaa Jerusalem ama Qudus soo booqanayay ayaa markaa isku soo beegmay dabcan Basra iyo Qudusna markaa xogaha way isku dhawaayeen in yar baa markaa u dhaxaysay hadaba warqadii Hiraqle isla markadiiba way gaadhay oo warqadii Durba way gaadhay warqadii hadaba markay gaadhay intaa wixii ka dambeeyay hadaba haddana waxaan soo qaadanaynaa arinta uu markaa uu soo warniyo Abu Sufyan laftiisa uu soo warniyo ee Saxul Bukhariga ku sugan Abu Sufyan hadaba waxa uu leeyahay Siriya aan markaa ayaan safar iyo ganacsi u tagay gaar ahaan magaalada Basra ayaan markaa anoo ganacsi u jooga oo halka hadaba anoo halka markaa jooga ayaa markaa waxa i soo gaadhay warka markaa nin oranaya oo markaa igu oranaya waxa lagaaga yeeraya Jerusalem ama Quds baa lagu yeeraya
markii horena Abu Sufyan dabcan sababta Qudus loogu yeeray ee kale Qudus inuu loo leeyahay muusan fahansanayn, laakiin markuu Jerusalem ama Qudus markuu yimaaday unba wuxuu arkay isla boqorkii Rome laftiisii oo dabcan meesha jooga oo ninka u yeeraya ee maanta u qasuman yahayba inuu marka boqorkii reer Rome inuu yahay buu arkay. Haddaba sheekada halkan ka dhici doontaa runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, sababtoo ah Abu Sufyan oo ah nin reer Qureysheed ayaa maanta waxa uu taagan yahay qasrigii siisarkii dhannaa ee marka Rome u sarreeyey, qasrigiisii ayuu maanta taagan yahay. Qasrigana maanta waxaa ka dhici doona su'aalo ayaa marka Abu Sufyankan oona waqtigan dabcan iyo isla xaaladan iyo marxaladan aynu hadda ku jirro aana qof muslima ahayn ayaa markaa la wareysan doonaa. Boqor Hiriqle ayaa markaa wuxuu waftigiisii ayuu u yeedhay nin kale oo marka luqadda carabiga u turjumana marka uu u yeedhay Abu Sufyan. Marka waqtigan keligii ma aha, waxaa la socda marka rag kale oo iyaguna caraba ayaa marka Abu Sufyan la socday. Markaas ayuu Hiriqle waftigii carabta ahaa waxa uu ku yidhi ninka nebinimada sheeganaya yay isugu dhow yihiin, ama qofkan xagga nasabka markay noqoto qofkii isugu dhow yihiin ninkan cusub ee nebinimada sheeganaya waa kuma? Markaasuu Abu Sufyan hadlay uu yidhi waa aniga. Markaasuu Hiriqle ku yidhi haddaba soo dhow oo hortayda soo fadhiiso. Runtii una fiirso bal Hiriqle, iyo markaa xikmadiisa iyo qaabku wuxuu fahmayay u fiirso, sababtoo ah hadda wuu darinsan yahay raggan carabta ahi ee markaa waftigan carabta ah ee isaga markaa hortaaganay inay markaa cadow ku yihiin, inay nebiga cusub ee Muxamed inay cadow ku yihiin wuu darinsan yahay. Sidaa darteed hadda waxa uu doonayaa raggan Muxamed cadowgiisa ah inuu marka warbixin iyo xog inuu iyaga kala soo dhex baxo, weliba xogta uu ka helayo inay sax ahaato oo xog lagu qanci karayo inay noqoto ayuu markaa doonayaa. Markaa khidad buu isticmaalay waxa uuna sameeyey waa marka koobaade iyagii ayuu kala qaybiyey oo Abu Sufyan xagga hore ayuu soo fariisiyey, raggiisii kale iyo markaa dadkii la socdayna xagga dambe ayuu markaa fariisiyey. Wuxuuna doonayay marka in isla iyaga dhexdooda intuu kala qaybiyo, in iyaga marka iyaga isu isticmaalo si markaa ay iyaga laftoodu ay markaa xujada isugu ogaan. Haddaba Hiriqle markaa waxuu sameeyey Abu Sufyankii uu xagga hore soo fariisiyey ayaa waxuu ku yidhi idhegayso, su'aalo ayaan ku weydiin doonaa raggii markaa raggii isaga la socday ee xagga dambe ka fadhiyeyna. Waxuu ku yidhi haddii su'aasha aan weydiiyo uu been iiga sheegana idinku ii tilmaama. Sidaa darteed hadda marka Abu Sufyan dabcan wuxuu ku khasban yahay su'aal walba oo loo weydiiyo inuu hadda run ka sheego oo si daacada inuu u sheego ayuu ku khasban yahay. Beri dambe xataa beri dambe oo marka u dhacdan uu Abu Sufyan inoo soo warinayo waxa uu yidhi wallaahi baan ku dhaartay haddii marka raggii ila socday aana ka baqanaynin inay marka inay igu qabtaan inaan been sheegayo maalinta uu sidaa uu marka uu Hiriqle ii wareysanayay wax kasta been baan ka sheegi lahaa. Laakiin dabcan Abu Sufyan maalintan inuu been sheego markaa waxa u diiday isla khidadii uu Hiriqle uu u isticmaalayba markaa ka hor istaagtay inuu markaa been sheego. Halkan runtii waxa inaga baxaya in Hiriqle uu ahaa nin markaa caqli badan oo maskax badan inuu ahaa. Markaas hadaba Hiriqle ayaa markaa Abu Sufyan wuxuu ku bilaabay su'aalo isxigxiga inuu weydiiyo. Wuxuu markaa ku bilaabay oo uu ku yidhi waxaad iga warantaa ninka nasabkiisu dhexdiina sidee buu ku yahay. Markaasuu Abu Sufyan yidhi nasabka ugu wanaagsan ee anaga naga mida ayuu markaa ka dhashay. Markaasuu haddana Hiriqle ku yidhi isaga hortii ma jirtaa cid kale oo arrintan uu sheeganayo oo kale sheegatay ma jiraa, micnaha isaga hortii qof kale oo idinka dhashay oo nebinimo sheegtay miyuu jiraa? Markaasuu Abu Sufyan yidhi waa maya. Markaasuu haddana Hiriqle ku yidhi awyaashii ma jireen, awyaashii qof boqor ahaa ma ku jiray? Markaasuu Abu Sufyan yidhi may. Markaasuu Hiriqle ku yidhi isaga waa Muxamede, ma waxaa raaca dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah miyaa raaca, mise dadka kibirka badan ee hantiilayaasha ah ayaa raaca? Markaasuu Abu Sufyan yidhi maya, waxaa raaca dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah ayaa raaca. Markaasuu ku yidhi maalinba maalinta ka dambeysa miyay sii kordhayaan mise way sii yaraanayaan? Markaasuu Abu Sufyan yidhi maya, way sii kordhayaan. Markaasuu haddana Hiriqle ku yidhi ma jiraa qof intuu isaga qaatay oo u aqbalay oo uu diintiisa galay, haddana diintii intuu naqay uu karahay, diintii ka laba baxay oo haddana ka laba noqday oo macnaha dib uga laba gaaloobay miyuu ku jiraa? Abu Sufyanna wuxuu yidhi markaa maya. Haddana Hiriqle ayaa ku yidhi hadda ka hor wax been ama ku taqaaneen? Abu Sufyanna wuxuu yidhi maya. Hiriqle haddana ku yidhi ballanka baxa muu yaqaanaa? Macnaha haddii uu ballan galo ballantiisa muu ka baxaa?
markaas Abu Sufyaan yiri maya laakiin buu yiri hadda ayuu ballan nagula jiraa inuu hadda marka uu ka bixi doono iyo in kale ma kala garanayo Abu Sufyaan markaa beri dambe oo arrinta soo warinaya ayaa wuxuu yidhi su-aasha la i weydiiyey marka waxay ahayd marka keliya aan fursad u helay inaan wax xun aan markaa Nabi Maxamed ka sheego markaasoo keliya ayaan fursad u helayo markii laygu yidhi ballanta muu ka baxaa yaan idhi waa may ballanta kama baxo laakiin baan sii raaciyey hadda ayuu ballan nagula jiraa inuu ka bixi doonayo in kalena ma garanayo markaasuu haddana eriq lagu yidhi hadda ka hor ma wada dagaalanteen markaasuu Abu Sufyaan yidhi haa waan wada dagaalannay markaasuu ku yidhi waxaad iga warantaa natiijadii dagaalku say ahayd Abu Sufyaan wuxuu yidhi marra isagaa guuleysta marra annagaa guuleysanaa markaasuu eriq lagu yidhi ninkana muxuu idin faraa markaasuu Abu Sufyaan yidhi waxa uu na faraa inaanu qaabudno ilaahay oo keliya inaanu ilaahay keliya qaabudno ayuu na faraa wuxuuna noo diidaa inaanu qaabudno waxyaabihii ay abayaasha qaabudi jireen inaanu qaabudnana wuu noo diidaa wuxuu na faraa markaa salaadana wuu na faraa runtana wuu na faraa dhowrsoonida iyo dad wanaagsan inaanu noqonana wuu na faraa waxa uu na faraa inaanu qaraabada xidhiirinana wuu na faraa intaas kadib hadaba heriqle markaa wuxuu u sharaxay oo Abu Sufyaan uu u sheegay dhammaan su-aalihii uu weydiiyey oo dhan ayuu markaa u sharaxay waxaana markaa heriqle yidhi waxa aan ku weydiiyey qoyskiisa ayaan ku weydiiyey iyo nasabkiisa waxaana ii sheegtay inuu nasab wanaagsan ka dhashay taasina wuu yidhi waa astaanta iyo arrinta lagu yaqaano ambiyada ilaahayo waxa ay ka dhashaan dadka ay ka soo baxayaan nasabkooda ugu wanaagsan ayay ka dhashaan sidoo kale waxaan ku weydiiyey oon ku odhi hadda ka hor qof kale oon isaga ahayn oo idinka idinka dhashay oo arrintaa uu sheeganaya oo kale sheegtay miyuu jiraa baan idinku odhi waxaa tidhi waa maya oo hadda ka hor cid kale oo isaga ka horreysay oo nebinimo sheegatay oo annaga naga mid ahi ma aysan jirin baa tidhi haddii aad ii odhan lahayd qof hore a jirayo hebel iyo hebel hore ayaa saa usoo sheegtay haddaad ii odhan lahayd waxay ka dhignan lahayd oon ku odhan lahaa ninkani markaa wuxuu ku daynayaa uun raggii kale isaga ka horreeyey ayay ka dhigan tahay ayaan ku odhan lahaa sidoo kale waxaan ku weydiiyey awyaashiisii hore qof boqor aha miyuu ku jiray waxaad ugu tidhi maya kuma jirin haddii markaa jawaabtoodu aysan sidaa noqon lahayn oo adigu odhan lahayd awyaashiisii hore qof boqore ayaa ku jiray waxay iila muuqan lahayd oon ku odhan lahaa haddaa ninkani wuxuu doonayaa boqortooyadii ay awyaashii lahaan jireen inuu soo labi ceshado sidoo kale waxaan ku weydiiyey oon ku odhi hadda ka hor ninkan been ma ku taqaaneen waxaad ugu tidhi waa may been maanaan ku aqoonin hadda ka hor sidaa darteed waxaan la yaabanahay haddii ninkan hadda ka hor aydan been ku aqoonin oo uusan hadda ka hor lacag iyo dahab iyo silfar iyo waxa uusan been ka sheegi jirin hadda sideebay macquul u noqonaysaa ilaahay weynaa ee ilaahay ahaa inuu been ka sheego sideebay macquul u noqon karaysaa runtii una fiirso kelmaddan heriqle runtii aad iyo aad bay cajiib u tahay sababtoo ah hadda heriqle oo hadda nin kristana ayaa waxa uu dacwadda uu ku filinayaa oo uu dacwad siinayaa Abu Sufyaan oo ah nin mushrik ah sidoo kale heriqle wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey oon ku odhi dadka raaqa ma dadka tujaarta ahba mise waa dadka fuqarada ah waxaadna igu tidhi dadka fuqarada ah ayaa raaqa arrintanna waa calaamada lagu garto dhammaan rususha ilaahay marka hore waxaa raaqa dadka fuqarada ah oo dadka taajiriinta ah intaysan raaqin ka hor waxaa mar walba ka horreeya dadka fuqarada ah sidoo kale waxaan ku weydiiyey oon ku idhi dadka raacaya maalinba maalinta ka dambeysa may sii kordhayaan mise way sii yaraanayaan waxaadna igu tiri maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhayaan arrintaasina waxay calaamad u tahay in sheegana sheegaya inuu xaq yahay oo uu run yahay ayay u qataay sababtoo ah xaqu mar walba isaga ayaa markaa sii kordha oo sii bato ay dad badanina markaa sii raacaan sidoo kale waxaan ku weydiiyey dadka isaga raaca qofka isaga raaca ma jiraan kuwo markaa inta isaga ay raaceen oo diintiisa galeen haddana diintiisa nacay oo markaa ka laba baxay waxaadna igu tidhi maya ma jiraan taasina waxay calaamad u tahay marka qofka uu iimaanka xaqa ay ee dhabta ahay markuu qofka qalbigiisa galo inuusan mar dambe uusan ka bixin sidoo kale waxaan ku weydiiyey ballanta uu galo ballanta miyuu ka baxayo ballandarada miyuu yaqaanaa may baad igu tidhi ambiyada ilaahayna khiyaanada iyo ballanka baxa ma yaqaanaan sidoo kale waxaan ku weydiiyey muxuu idin faraa waxaadna igu tidhi waxa uu na faraa inaanu qaabudno ilaahay oo keliya oo aanaan waxba ugu sharikeynin sanamyada iyo waxyaabahana aanaan qaabudin iyo sidoo kale waxa uu na faraa inaanu tukanno inaanu runta sheegno inaanu dhowrsoonaano sidaa darteed buu yidhi Abu Sufyaanow haddii dhammaan waxyaabaha aad ii wada sheegtay haddii ay dhammaantood wada run yihiin waxa xaqiiqo ah oo weliba soo dhow waqtigii uu wax kale iska dhaafay inuu halkan aan anigu aan maanta fadhiyo waqtigii uu qabsan lahaa ayaa soo dhow
annaguna wuu yidhi waxaanu ogeyn oo kutubtayada ku qorayd inuu marka uu soo bixi doono inuu nebigaas iyo rasuulkaas inuu soo bixi doono waanu ogeyn laakiin maanaan ka filaynin inuu xaggiina ka soo bixi doono oo micnaha inuu xagga iyo carabta ka soo bixi doono maanaan ogeyn. Haddiise buu yidhi ay maanta aniga ii suurto gelayso inaan u tago isla markadan ayaan u tegi lahaayo isla hadda intaan dhaqaaqo ayaan hadda u tegi lahaa. Haddii aan maanta awoodi karayo inaan hadda u tagana hadda ayaan u tegi lahaayo cagihiisa ayaan dhaqi lahaayo lugaha ayaan u meedhi lahaa. Intaas kadib haddaba Hiraqle ayaa markaa waxa uu yidhi warqadda haddaba hala ii keeno warqadda aan akhriya hala ii keena baa la yidhi. Warqaddii marka loo soo diray ayaa markaa loo keenay. Warqaddaas haddaba oo Hiraqle akhrinayay ee Hiraqle markaa loo akhrinayna sidan ayay u qoreyd. Warqadda waxaa sawirnay markaa atarabi ayay ku qoran tahay bal warqadda ayay waxay ku qoraana haddaynu akhrino warqaddu markaa sidan u dhacaysay waxay ina lahayd بسم الله الرحمن الرحيم كسعت محمد ابن عبد الله كسعت هرقل او اه بقر كروم نبدي كركي ساها اهاتو قفل بقو هنون كراقة انت اسكدب وحا انكو عصوم ايا اناد الهي اوه كانسان توف الهي اوه كانسان واد بدبادي دون تاي حدي اد الهي اوه كانسان تنا الهي اجر كاقة ولبن لابا يا حدي سا اديدو اناد الهي اوه كانسان تو وحا دوشاد اهان ايا دنبقاقة ايا دنبقة دادك كراق سنة اريسيين تا دوشودة ayo dadka arisiinta dambigooda ayaa dushaada ahaanaya. Intaas kadibna aayadan qur'aanka ah ayaa ku sii xigtay aayadaas markaa odhanaysa yaa qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. intaas kadib haddaba abu sufyaan ayaa markaa waxuu yidhi hadalkiisii markuu dhammaystay Hiraqle warqadiina markii loo akhriyey ayaa markaa boqortooyadii iyo dadkii meesha fadhiyey iyo wixii oo dhan boqortooyadii waxaan ka wada qasriga meeshii lagu dhex jiray ee meeshii qasriga ahayd dadkii ku jiray ayaa markaa waxaa iswada qabsaday buu yidhi muran iyo hadal iyo markaa qaylo iyo waxaa iswada qabsatay macnaha dadkii dhan baa wada hadlay oo hoosba la wada hadlay. markii haddaba xogaa meeshii uu buuq ka yar dhacay ayaa anagii carabta ahayn waxaana lagu yidhi meesha ka bax baana lagu yidhiyo meesha baa markaa iska taga baana lagu yidhiyo meesha baa markaa nalaga soo bixiyey. markii aanu soo baxaynay ayaa markaa raggii kale carabta ahaa ee ila socday ayaa waxaan ku odhi walle arrinkii ina ibnu abi kabsha oo rasuulka marka uu ka wado walle arrinkii ibnu abi kabsha arrinkiisii wuu weynaaday sababtoo ah maanta ayuu heer wuxuu gaadhayba boqorkii reer bani asfar oo bisantiniinta marka uu ka wado inuu xataa boqorkii reer bani asfar inuu maanta ka baqo ayuu maanta gaadhay. markaana wuxuu abu sufyaan yidhi waxaa ii cataatay in markaa in nebigu uu markaa inuu dhammaan carabi oo dhan markaa uu wada qabsan doono oo annagana uuna qabsan doono ayaa markaa ii cataatay. intaa wixii ka dambeysay ayaan anaguna aan islaamnimadii qaatay buu abu sufyaan markaa uu kusoo gabagabeeyey. maalintana waxay ahayd haddaba markii koowaad ee islaamnimadu markaa qalbiga abu sufyaan ay toos u taabato markana ay ahayd isla waqtigan abu sufyaan isagoo markaa qasrigii markaa sisarkii ama boqorkii reer ruum isagoo dhex jooga markaasi u qataatay in islaamnimadu ay xaq tahay maadaama heerkaa gaadhayba. sidoo kale waxaa la soo wariyaa in rasuulka sallallahu calayhi wasallam sidoo kale uu warqad labaad uu markaa uu boqorka ruum iyo boqorka ruum ee Hiraqle inuu warqad labaad u diray. waqtigan warqadda u dirayna waxay ahayd dagaalkii Tabuk markii lagu jiray ayay markaa warqad u diray. warqadda haddaba uu u diray waxay ku sugan tahay markaa musnad imaamu axmedi. haddaba warqaddan dambe markuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu Hiraqle u diray Hiraqle markaa si wanaagsan buu kaga soo jawaabay oo wuxuu kaga soo jawaabay inuu markaa uu wafdi soo diray wafdigaasina rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay markaa u yimaadeen. wafdigan haddaba oo Hiraqle uu hadda soo diray dabcan wafdi xaggooda oo reer Roomka ka socda ma ahayn laakiin Hiraqle waxa uu markaa uu la soo heshiiyey qabiil carbeed oo laakiin kristan ahaa qabiilkaas loo odhan jiray qabiilka Tanuuq loo odhan jiray. qofkii haddaba uu Hiraqle soo dirsadayna dabcan kutubta siirada magiciisu kuma xusna laakiin wuxuu caan ku yahay ninkii reer Tanuuq ahaa. kutubta siiraduna arrintaa markaa ninkaa uu Hiraqle soo diray iyo rasuulka dhex mari doontana waxaa loo yaqaanaa xadiidu Tanuuq baa loo yaqaanaa ninkii reer Tanuuq. haddaba ninkan haddaba ninka reer Tanuuqa markuu Hiraqle uu soo dirayey Hiraqle wuxuu ku yidhi sidoo kale fariintanu Maxamed ii soo diray fariintii jawaabteedi baad u geynaysaa laakiin sidoo kale si yaro jaajuusnimo ana waad ii samaynaysaayo waxyaabaad ii soo ogaanaysaa waxaad ii soo ogaataa buu yidhi saddex shay yaad ii soo ogaan doontaayo wax kale diirada saarin saddexdaa shay ii soo ogow saddexda shay waxay kala yihiin kow wuxuu ku yidhi miyuu magacaaba oo miyuu sheegaa warqadda uu aniga iyo boqorada kale uu noo diro miyuu sheegaa.
sidoo kale warqad baan u qorayaa. Warqadayda aan u qoro marka loo geeyo ee u akhriyo, hadii jawaab celintiisa ay ku jirto habeenka ama habeen hadii uu ku jiro, oo jawaabta habeen aad ka dhex aragtana ii soo ogow. Waa marka saddexaad, waxaad eegtaa bilxaggiisa dambe iyo dhabarka. Waxaad ka eegtaa arrin iyo calaamad gariib ah oodan qof bini'aadama ku aqoonin inuu leeyahayna ii soo ogow. Haddaba ninkii tanuuqiga ahaa ayaa daba yimid. Rasuulka sa salam buu u yimid. Rasuulka weydiiye uu ku yidhi, kumaa tahay? Markaasuu yidhi, waxaan ahay nin u dhashay reer tanuuq, nin u dhashay baan ahay. Waxaana isoo diray marka ay boqor boqor Hiriqle ayaa isoo diray. Markaasuu rasuulka sa salam oo ninkii reer tanuuq ahaa waxa uu ku yidhi, maad iska qaadatid diintii aabbaha Ibraahim? Maad qaadatid? Macnaha muslim aad noqotid? Ninkii ayaa yidhi, arrinta waan ka fikiri doonaa. ninkii tanuuqiga ahaa isagoo marka hadalkiisii wata ayaa waxa uu yidhi, hoo, waatan warqadii uu boqor oo boqor Hiriqle ii soo dhiibaye. ninkii tanuuqiga haddaba markuu warqadii u dhiibay rasuulka sa salam isagoo warqadii aana furin oona akhrinin ayaa markaa rasuulku wuxuu bilaabay inuu wada hadal iyo wada la sheekeysi inuu ninkii tanuuqiga ahaa inuu markaa la sameeyo. ninkii tanuuqiga haddaba ayaa markaa waxuu soo warinayaa oo uu markaa uu leeyahay. rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi, waxaan warqad u diray Kisra ayaan warqad u diray boqorka Beershiya. warqadii aan u dirayna wuu jeexjeexay, ilaahayna boqortooydiisa ayuu jeexjeexi doonaa. sidoo kale waxaan warqad u diray Qaysar baan warqad u diray boqorka Roomna Siisarka ama Qaysaraga ama sidoo kale Qaysarka Roomna warqad baan u diray. warqadii aan u dirayna wuu ilaaliyey, ilaahayna boqortooydiisa wuu u ilaalin doonaa. runta una fiirso, halkaana waxaa kaaga baxaya arrintii koowaad ee ninkan tanuuqiga ah loo soo sheegay, in arrintii koowaad inuu hadda rasuulku u fuliyey oo wakiil lagu yidhi, bal waxaad eegtaa inuu markaad u tagto inuu soo magacaabo oo uu soo hadal qaado warqadda uu aniga iisoo diro iyo warqadda uu dadyo uu kale u diro. maskaxda marka ninka tanuuqiga ahna wuxuu yidhi, kow, arrintii koowaad wuu ka soo baxay. intaas kadib ayaa rasuulku sa salam warqaddii buu furay. warqadana dabcan waxaa ku qorayd su-aal uu markaa uu boqor Hiriqle uu soo qoray ayaa ku qorayd. su-aashuna markaa waxay ahayd oo su-aashuasin u dhacaysay su-aashuna waxay lahayd, fariin sidaagii waxa uu noo sheegay in markaa in kitaabkiinnu iyo qur-aankiinnu uu sheegayo janno, inuu sheegayo janno carduha samaawaati walard, janno markaa ballarkeedu dhulka iyo cirka ay markaa la eg tahay. haddaba haddii jannada ballarkeedu ay cirka iyo dhulka ay la eg tahay oo ay sidaa u weyn tahay, sidaa darteed jahannama aaway oo jahannama halkee baa la keenayaa? waa haddii la eego sida diintiinu sheegayso marka loo eego, macnaha jahannamo meel u soo hadhay markaa ma jirtee? maxaad su-aashaaga ka jawaabaysaa? markaasuu rasuulku sa salam yidhi, subxaanallah, halkeed u malaynaysaa inuu habeen ku tago marka maalintu timaado? sidaa darteed warqadii markuu furay su-aashaa uu soo weydiiyey su-aashaa u haddaba u boqorku soo weydiiyey rasuulku sa salam dabcan habeen buu kaga jawaabay. qodobkiisii labaadna ninkii haddaba tanuuqiga ahaa hoosta ayuu markaa ka saxdayo wixii maskaxdii iska yidhi, su-aashii labaadna wuu ka jawaabay. ninkii tanuuqiga ahaa haddaba markuu habeen ama ilaa laba cosho markuu sii joogay ayaa markii dambe wuxuu is yidhi, intaad haddaba aad ku noqoto, intaad boqorka ku noqoto, waxa aad ku dhacdaa saddexdii su-aaladii ii sheegaysay laba ka mida waan soo helay. haddaba markuu doonayay in ninkii tanuuqiga inuu noqdo ayaa waxuu ku yidhi, maxamedu waa laba noqonayaa, qaysarkeenna markaa waan ku laba noqonayaa. markaasuu rasuulku sa salam ku yidhi, maya sug buu ku yidhi, muxuu ahaa gu-iisii xagga sare markaa ka saaraa ayuu hoos ugu dhigay, wuxuuna tusay markaa xaggii dambe dhabarkana markaa wuu tusay, arrintii kalena markaa wuu arkay. markaasuu ku yidhi, orodoo intaa qaysarka ku noqoto waxaad u sheegtaa markaa inaad saddexdiiba aad markaa soo wada aragtay. ninkii tanuuqiga ahaa markuu kusoo noqday haddaba markuu kusoo laba noqday ee qaysarkii uu u sheegay dabcan markaa haddaba boqorkii markaa waxa u caddaatay Hiriqle markaa waxa u caddaatay in nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu haddaba yahay dabcan inuu rasuul xaq yahay ayaa u caddaatay. sidoo kale haddaba intaa wixii ka dambeysay waxaa la soo wariyay haddaba Hiriqle maadaamu ahaa kristanka markaa reer Ruum, ninka madaxduba maadaama uu ahaa, waxaa la soo wariyay markaa in habeenada kamida inta u seexday inuu markaa uu soo toosay isagoo markaa aad iyo aad markaa u xanaaqsan. qaysaskii markaa mid kamida ayaa weydiiyey oo ku yidhi, maxaad markaa aad la xanaaqsantahay, la murugaysan tahay? markaasuu Hiriqle ugu jawaabo uu yidhi, riyo xumbaan markaa aan ku riyooday buu yidhi. faaliyaashaydiina hadda ka hor arrin xun bay ii sheegeen, waxayna ii sheegeen inuu soo bixi doono boqor cusub oo markaa dad cusub ka soo bixi doona inuu soo bixi doono, dadka uu ka soo bixi doonaana inay yihiin markaa dad iskuda. markaas ayuu ninka ku yidhi, haddii saas tahay haddaba adigu maxaad ka warwaraysaa? sababtoo ah dadka keliya ee markaa iskuda ee iskuditaanka markaa isku sameeya waa Yahuudda uune.
haddii markaa aad ka baqanayso in yuhuudda uu markaa uu boqor cusub ka soo baxo boqortooyadii kaala wareego, haddana yuhuuddii ku laba noqo nin kale u dir oo taliya ah soono baabi'ii, taasoo dabcan ka dhigan ilaa waqtiga hore in markaa in kristanku ay yuhuudda markaa cadadin jireene, ayaa haddaba inta uusan haddaba hiraqlihii uusan tallaabo qaadin, isla waqtigan waxay ku soo beegantay waqtigii markaa dixyi alkalbi uu markaa uu basra u yimid ay markaa ku soo beegantay farrintuna markaa ay soo gaadhay. Markaasay waxaa la yidhi ninkan dixya ah bal ha la soo eego inuu iskuda iyo in kale. Dabcan markii dixyi alkalbi ay la eegeena waxaa la arkay markaa isaguna inuu iskudo. Markaas ayaa haddaba hiriqle ayaa arrinba u qadaatay markii ayuu is yidhi markaa arrinba mala hadda jirta. Warqadba markaa wuxuu u qoray markaa saaxiibka ayuu hiriqle warqad u qoray, kaasoo markaa u ekaa inuu ahaa Johnkii afraad. Ninkan haddaba Johnkii afraad ee dabcan ninkan in Johnkii afraad ahaa dabcan intaasi Bukhaari kuma jirto, laakiin aragti kale ayaa markaa waxay leedahay ninkan hadda uu leeyahay oo hiriqle uu markaa warqadda u qorayo waa isla ninkii markii hore saddexda calaamadood u soo qoray ee ninka tanuuqiga ahaa, ninka u soo dhiibay ee isaguna markaa qeyska ahaa weeye, oo ninkan uu hadda warqadda u qoray markaa uu boqorkani markaa hiriqle macnaha markuu ninka warqadda u qoray ninka haddaba Johnkii afraad ayaa markaa saddexda calaamadood u soo qoray, saddexdaasuu ku yidhi markaa bal ula tag saddexdiina markaa saddexdii uu soo qorayna ee boqor hiriqlena markaa ninkii tanuuqigaagu usoo dhiibay ninka tanuuqigaana rasuulku u yimid, rasuulkuna markuu arrintii dhan markuu saddexdiiba dabcan inuu uga soo jawaabay waan u sheegnay markiiba ku salaabo noqday. Markaas haddaba ayaa waxaa u qadaatay markaa hiriqle in Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu rasuul xaqa u yahay. Intaas kadib haddaba ayaa markaa dadkii isugu wada yeedhay, gaar ahaan intii madax ahayd ayuu isugu wada yeedhay, wuxuuna ku yidhi maxaad u malaynaysaan haddii aan qaato haddii aan raaco Nabi Maxamed haddii aan raaco oon iimaankiisa aan qaato maxaad u malaynaysaan. Markaas iyaguna intii aada ugu mudaharaadeen ayay yidhaahdeen may lagama yaabo, marnaba boqorkanaga ma noqonaysid bay yidhaahdeen. Markaasuu hiriqle ku yidhi may keliya waan idin tijaabinayay, iimaankiin iyo sida ugu dhegantihiin ayaan idin tijaabinayay, kristaanimadana marnaba lagama yaabo inaan ka tago. Kristaanimadiina wuu kusii dhiganaa hiriqle ilaa markii dambe uu sidaa uu kaga dhimanayay. Marka dambe uu dhiman doono xataa inta uusan dhimanin, sidoo kale wuu noolaa wuuna ogaa muslimiintu marka dambe ee Jerusalem ama Qudus markay qabsanayeen muddo markaa waqtigan hadda laga joogo ee uu su-aalaya waxa uu raadinayo muddo 7 sano ka yaraa boqortooyada, muddo 7 sano ka yaraa muslimiintii markaa carabiya degi jiray ee dabcan meesha baadiyaha ah ee saxara ah degi jiray ayaa markaa muddo 7 sano ka yar isagoo xataa nool oona dhimanin ayaa markaa wuxuu arkay siday u faafayaan iyo meelaha ay qabsanayaan, xataa markaa in boqortooyadiisii Roomaanka inay markaa iyagoo qabsanaya ayuu markaa arkayay. Halkaana markaa waxay noogu dhammaatay warqadii markaa oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu diray oo hiriqle u diray. Halkaasi noogu dhammaatay insha allahu waraaqaha dambe iyo kuwa dambe loo diri doona xalqa dambe aynu ku qaan doonaa. Dhammaantiin kadibna salaamayaa.